assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaa naga dhagaysanaysaan waa warbaahinta city kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha dadweynaha ee warbaahintana city arayga jar waxaa dhexdeena dhucimareen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaa naga daawanaysaan nagana dhagaysanaysaan waa warbaahinta city kuna soo dhawaada barnaamijka salaamaha waxaan idin socodsiin doontaa anigoo ah saare cabdixuseen saare wadan iyo farsamada waa mahad arkay waa mar kale ee barnaamijka salaamaha jimcaha ah laaba sidaa dogtaan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa warqado tahniyada aroos iyo weliba hadalshaha sidoo kale waxaan ku soo qaadanaa salaamo ay dirayaan dadka jecel inay asxaabtooda ay hawada salaam u marsiiyaan sidoo kale waxaan ku soo qaadanaa fariimo ay inoo soo diraan dhegeystayaasheena dhegeysanaya warbaahinta waa mar kale ee barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya marka dhegeystayaal halkan naga dhagaysanaysaan waa warbaahinta city barnaamijkun waa barnaamijka salaamaha jimcaha dhegeystayaashana jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan laynka idaacadda 6 sidoo kale waxay faram qoraal noogu soo beegsan karaan eber 6 7 4 7 7 halkaasi oo aad ku soo salaami karto asxaabtaada intooda aad jeceshahay sidoo kale hambalyo aroos ama dhalasha aad hawada u marsiin karto dhegeystayaasheena jecel barnaamijka inay si toosa nagala soo qayb qaataan laynka idaacadda waa 6 1 2 3 4 3 oo ay si toosa u soo abaari karaan halkaasi oo ay salaan hawada ugu marsiin karaan dadka ay jecel yihiin barnaamijka sidaad ogtahanba waxaanu ku soo qaadanaa fariimaha noogu imaada dhanka iyo whatsappka haddii aan ku bilaabo fariimaha iyo dhanka iyo whatsappka naga soo gaaray dhegeystahan wuxuu yidhi assalaamu calaykum dhammaan bahda city waan idin salaamayaa magacaygu waa maxamed waxaan joogaa buu yidhi degmada kaaraan ee gobolka banaadir waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan city idinkana waa idin salaamayaa waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa buu yidhi hooyadee macaan iyo dhammaan asxaabtayda waa mahadsantahay dhegeyste sida wacanad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeyste amba daawaday bal u baday inuu yahay daawaday waa tahay fariinta xigta ee gacanteeda ku jirta haddii aan iga dhegeystaan wuxuu yidhi assalaamu calaykum bahda daadiyaasha barnaamijka salaamaha waan idiin salaamay kaa gudooni taa tulmid ayn habada kuu soo marsiinaynaa magacaygu waa aadan maxamuud waxaan joogaa buu yidhi magaalada jawhar waxaan halkan ka salaamayaa hooyadee macaan xaawe iyo sidoo kale walaalahayga waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa buu yidhi xaaskayga muslimo oo iyadana ii joogtaa buu yidhi magaalada muqdisho bay bay buu yidhi siti jir oo joog waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa waa fariimaha iyo dhanka iyo whatsappka haddii aan kusii socdo dhegeystahan wuxuu yidhi assalaamu calaykum zahra waan ku salaamay daadiyaasha adiga iyo inta studio kula sugan waan ku salaamayaa waan kaa qaadan waan leeyahay walaal salaantaa salaantana mid lamid magacaygu waa xaabo degan waxaan joogaa beytiri degmada wadajir ee gobolkaasi gobolka waa banaadir waxaan halkan ka salaamayaa hooyadee samsam cabdiraxmaan iyo sidoo kale aabahayga maxamed iyo dhammaan qaraabadayda aan halkani mid uga soo koobi karin dhammaan bay beytiri city wariyaasheeda waan idin salaamayaa guuleysta beytiri waa maadsan tahay dhegeystay sida wacanad barnaamijka ama daawaday nagala soo qayb waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira haddii aan jaaniskiisa siyaalo asalaamu calaykum dhegeystay galab lamita sacdii soo dhawow waa tahay taasina waxay sacdi cumar dooli khadka ayaa ka go-ay balse waxaan rajaynayaa in ay dib kaga soo qayb qaadan doonto intuu u socdo barnaamijka dhegeystayaashana jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan laynka idaacadda waa 6 1 2 3 4 3 sidoo kale waxay farabalada noogu soo beegsan karaan eber 6 7 4 7 7 barnaamijkuna waa barnaamijka salaamaha ee warbaahinta city
إن دقيستان حقا يا فرينتا صوت دري هدي أن فرينتي سويق دقيستان وحبيرا السلام عليكم وان إذين سلامي بهذا دي دياش برامج كسلامة هددوينها مقعي هو أبوكر وحان جوغا بويري مقدشو قار أهان مدينة أي جوغا وحان هلكان كسلام وياهو إذي معان آمنة إيا سيدو كالي آبها إيقا معان ولا لها إيقا ميل والبو أي جوغا وان سلام ويا وحان هلكان سقاسا أبو سلام ويا بويري ماما ديلا حليمو حسن بويري باي سيتي بوليستا أو سي ودا دادال كينا بويري وما أحسن تاريك استيسيد قروح البضانة برامش كان غلاش وقيب قادتين وان كيقام هاد علينا لقستياشن جعل برامش كان غلاش وقيب قادتين لين كي داعد هو اللحظة نيكو لباتن يسدح لباتن يسدح لحظة نيكو لباتن يسدح لباتن يسدح فنقرارد نوغو صدر إبر ليح حال تضوى أفرطن يلوب طويني جدي صدن يتلوى إبر ليح حال تضوى أفرطن يلوب طويني جدي صدن يتضوى ولي وحانكوب جراح فريمة هايردان كأيو واسعبك إن دقيستان وحبي رأي السلام عليكم وان إذين سلامي دمان داد هياش برامشكا إيو سيدو كليوري ياشا وان سلامي يا بويري وحن هالكان كسلامي يا هو يدي معان مكو عبدالقادر إيو سيدو كلي حاس كيغا آن آدك وشعلاي عروف تيدا دمان إنتا إتقاني إنتا نقونين وان سلامي يا باي سيتي اف ام بويري برسا دقيستان سيمك عيسان بوصان كوحسن هالكان وما سنتها لقيستي سيدو وعنا برامش كان نقلص وقيب قادتينا وان كيقام هاد علمي لقيستي حيقا افرين تردان كاي واسعب كهدي عن ايقوه لقيستي نبي رأي سلام عليكم سيتي وان اذين سلام يا هوش اذاك اهتحيصانا وان اذين كام هاد علمي مقعيقو ومسلم ومحمد وحان جوغا بيتري مقالة عدادو وحان هل كان كسلام يا هو اذا معان قديجي يسيدو كلابه ايقا محمد سيدو كلا وحان هلكان كسلام يا بيتري هو يدي دمعا عفوا وهو بريرتي معا سيدو كلا يا يدي دمان أصحابتي ذا وان سلام يا باي باي بيتري جمع ذا إيدين وعناتو وأما سنتهاي لقستي سيدو عمد برامش كا مدابة ذا نقل شوقي بقاطتي وان كدا مهد علينا يا ولي وحان كوكو دجرنا برامش كسلامها اي والباهين تسيتي لقستي عشان رجعيني برامش كا نقل شوقي بقاطان وحن يقولوا سحرير كران لأنك إذا عدا لحظة نيكو لواتن يسدح لواتن يسدح لحظة نيكو لواتن يسدح سيدوك الوح حيفن قرارنا وصو دير كران إبر لي حال تضوى أفرطن يلو تهون يسدي صدن يتضوى إبر لي حال تضوى أفرطن يلو تهون يسدي صدن يتضوى هدي يعني قدن كي فريمها سوق كاري إميكا لقيستان وحيرا السلام عليكم وان إذين سلام يا دمان هذا سيدي مقعي هو نم عذرين وحن جوجا حافظ أنت وذاك وحن هل كان كسلام يا لما أنت اتقان أنت نقولين باي ستي قلبوا ناسن بيتري وأما سنتاي هو ناسد وعنا برامش كنا قلصوا قب قاطينا وأن كده هاد علنا لقستاشن جعلنا برامش كنا قلصوا قب قاطن لأن كده عدوا لحدني كل وعطني سدح لبعطني سدح لحدني كل وعطني سدح لبعطني سدح سدوا كل واحد فرن قرارنا وصو بيكسن كران إبر ليح حال تضوى فرتن يلاو توني ده صدنا تضوى إبر ليح حال تضوى أفرتني لو توني زد صدني تضوء دقيستان حدا إفرين تصدري هدي أن فرين تسويقو دقيستان وحبير مقعيقو وآمنة أميشة وحن جوغا حافظة كل ميس وحن ألقان كسلام يا صاحب دا إذا قال لقاء خطرو إسماعيل إيو سيدو كلي نجم لوف بيتري إيو لمان أصحاب كلي عن هلقان يكسو كو بكري وحن هلقان سقاس أسران وقدر يا بيتري صاحب كيجا محمد كل إيلاب باي باي بيتري وان إذين سلاما يا وما سنتا ريق استيسد وعنا برامش كان قلو سوقي بقابطينا وان كقام هاد علنا ريق استاحيقا يفرين تصدري هادي ان فرين تسويقو ريق استان وحيري مقعيقو حمدي إسمان حسن وحن جوغا بيتري حافظة هدو ذاك وحن هلكان كسلاما يا رمان ومدى الصوماليا من والبيع شوغان وان سلاما يا وحن هلكان سقا سوقو سلاما يا بيتري هو يغينا معان باي باي بيتري وام حسن تهاي دقيستي سيدو وعنا برامش كان قلو سوقي بقاطينا وان كقام هاد علنا ولو حد دقيستان إسان برامش كسلامها جمعها اور باهن تا ستي دقيستي عشان نجعل برامش كنين قلو سوقي بقاطان لين كي دا عدوى لحظن يكو لباتن يسدح لباتن يسدح لحظن يكو لباتن يسدح لباتن يسدح سيدو وكلو حي فرمال ما قصو دير كران إبر ليح حال تضوى فرطن يلاو تمني زدي صدن يتضوى إبر ليح حال تضوى فرطن يلاو تمني زدي صدن يتضوى وهجاك ولي واحد دقيسين إنسان برامش كسلامها إبر باهين تاسيتي دقيس تا
في عشان نجعل نبرأ مش كنا قلصوا قب قاتل نين كده عد ولا لحن يكول واتني سدح لواتني سدح لحن يكول واتني سدح لواتني سدح سدوا كلام حيث من قرار ما وصل دير كرا نبر لح على تضوى فرتني لا وتو نزد صدني تضوى إبر لح على تضوى أفرتني لا وتو نزد صدني تضوى هدي عن وعدا دنك هي فريمها وصعبك دقيستان وحريات مجعي جوا أحمد يحيى marka hore waan idin salaamay walaashay salaanta tan ugu qiimaha badan iga gudoon taatun mid ayaan habada ku soo marsiinaya waxaan aad iyo aad idin kaga mahadcelinayaa hawsha adag ee aad bulshadu u heysan dhamaan CTFM gaar ahaan adiga iyo madaxa guud ee TV-ga wariyeyaasha u doodaha xuquuqda dadka codkooda aan la maqal waan idinku indhadoogsadaa runtii waxaad leedihiin waxaan idin leeyahay buu yiri kiib goobin horay u socda ilaahay ha idin garab siiyo idinka iyo shaqaalaha hawsha adag aad haysaan dhammaan shacabweynaha hawsha adag aad u haysaan dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed gaar ahaan soomaaliya oo dhan waxaan idin leeyahay guleysta adduun iyo aakhiridka waa cishee caafimaadku noolaada waamahadsantahay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta CT89.9 FM megahertz dhegeystayaashan jecelinay barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 23 23 23 waxay furan walaal noogu soo diri karaan eber 6 7 4 2 2 7 7 eber 6 7 4 2 2 7 7 haddii aan wacdo dhanka iyo fariimaha yaala warbaahinta dhegeystahan wuxuu yiri asalaamu calaykum waan idin salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka magacaygu waa ayaan aragsan waxaan joogaa baytari xaafadda horseed waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan madiina iyo sidoo kale aabahayga anaadka ugu jeclahay isaaq iyo sidoo kale eedooshinkee meel walba ay ku kala sugan yihiin hamada cagan salaan u marsiinayaa waxaan halkan ka liilaab ugu salaamayaa maay saaxiibkayga waa maasantaa dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa dhegeystaa xaqiiqadka ku jira loo salaamu calaykum waa tahay dhegeystaasina qadka ayaa ka go'ay balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka waa tahay aan ku sii socday dhanka iyo fariimaha dhegeystaan wuxuu yiri magacaygu waa xaabaluul waxaan joogaa baytari xaafadda horseed waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana bye bye baytir waa mahadsan tahay 6 23 23 23 23 waa leenka idaacadda waxaad si toos ah fariin qoraal noogu soo diri kartaan eber 6 7 4 2 2 7 7 eber 6 7 4 2 7 7 barnaamijkan waa barnaamijkii hee salaamaha ee warbaahinta City dhegeystaha inoo soo diray fariintan iyo dhanka whatsappka haddii aan eego dhegeystaan balse aan ka hormiiray dhegeystaha qadka ku jira loo salaamu calaykum soo dhawo walaal magacay halkaa joogto waa tahay dhegeystahaasina qadka ayaa ka go'ay balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka dhegeystayaashan jecelna barnaamijka nagala soo qayb qaataan leenka idaacadda waa 6 23 23 23 23 halo asalaamu calaykum dhegeystay halo halo asalaamu calaykum waa tahay isna dhegeystayaasi qadka ayaa ka go'ay balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo dheg haddii aan eego fariinta dhanka whatsappka dhegeystaan wuxuu yidhi asalaamu calaykum magacaygu waa yacquub yare waxaan joogaa magaalada boosaaso waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan caashe cabdi iyo aabahayga maki kaloo halkan aan ka salaamayaa oo hadda iga fog iyo caruurteeda oo jooga muqdisho wariyaasha salaamayaa buu yiri waa maasantaa dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb waan kaga mahadcelinaa dhegeystaa xaqiiqadka ku jira loo wacalaykum asalaam soo dhawo sacdiyo yaa salaamaysaa waa kaa qaad sacdiyo yaa salaamaysaa ota
أو بطخ. أسا حسامة مات أتي. أسا حسامة أصيص أسامة. أسا حسامة النبوح. أسا حسامة ويايا أسامة. waa maxamed ibraahim oo ku sugan xaafada hantibada waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahayga macaan sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan horwadeenada hay'adda city oo aad adiga ugu horeeyso saarwadani city fm bye bye dir oo joogu yirwiliga waa mahadsantahay maxamed ibraahim salaanta ay salaantayna mid lamid ah ayaan habada ku soo marsiinaya egesta xiga isna afriintiisa hadii aanu eega dhageystaan wuxuu yiri asalaamu calaykum magacaygu waa axmed yare waxaan joogaa xaafada kulmis waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaana iyo adigoo ah wadani galab wanaagsan ayaan ku leeyahay waa mahadsantahay dhageystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhageystaa xiga isna afriintiisa hadii aanu eego dhageystaan wuxuu yiri asalaamu calaykum magacaygu waa maxamed oo loo yaqaan buu yiri biibshe waxaan joogaa laanta shanaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahayga aan aadka u jeclahay walaashayda igu qaaliga ah marna aanan iloobi karin iyo sidoo kale walaalahayga dhammaan meel walba ay joogaan waan salaamayaa waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa buu yiri qaalidayda marna aan jeclahay hee racbi iyo waad ugu salaamitalo haddaa aad dhegeysanayso warbaahinta salaanta mid lamid inaad hawada u soo marsiin doonto weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 f m hartiis halka aad baraha bulshada ka daawanaysaan city f m aan iraahday city somali t v haddii aan u wacdo dhanka iyo warqadaha yaala warbaahinta warqadani waa hambalyo dhalasho ah waxaana dirayaa dhammaan maamulka iyo weliba howlwadeenada warbaahinta city oo ugu horeeya baan yiri cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaashaa agaasimaha warbaahinta city maxamed yaasiin mahdi alfa iyo sidoo kale agaasimi raaga xasan cumar iyo sidoo kale baan yiri agaasimi shamis cabdigeedi cumar yuusuf guux baan yiri iyo sidoo kale abuukar cali cadaabe abuukar yari iyo sidoo kale zakariya cusmaan cabdi zaki soomaali hee waa bahdii city oo halkaan ka maqnayna sidoo kale baan yiri warqadani dhalashada waxaa dirayaa mahad muuse mahdi mahad arke iyo sidoo kale yuusuf abuubakar ibraahim sidoo kale baan yiri warqadani waxaa dirayaa sahro cabdi xuseen sahro wadani waa islaanigii sidoo kale baan yiri warqadani waxaa dirayaa abshir cabdulaahi cabdi sidoo kale warqadani dhalashada waxaa dirayaa muno cabdiraxmaan muniisha iyo sidoo kale maxamed cabdulaahi ciise
دمان أصحابتها مقشين بروحها أي هل كان هي أم بليا دل شاها وقدريان محمود على عمر ضاعت أويل وقدر الشيء دقمتها أفقوية قبل كاشف لها هوس أويل تاسي الله وما قدري بالجري عبد القير محمود على عمر ضاعت ستي هي وأسأل دعوتي أيضا ويل كاسي وده شيء إن ولا كنا محمود عن عمر طاعد وحنلي هاي إذا يصبر بار أو نقول كده لك دين تأيي ولي وعدتك عن فع والد كيسنا ونقضى متباري أحسن مالوينه هيكون نسطه وهجاك ولي واحد نص عتام برامج كسلامها يا وربهين تسيتي هدي عن إيجار دنك هاي ورقضها يا لا وربهين تا ورقدني وور قد هم بليا عراس أهو حانا دير أيا بالي دي دادك كلا أهو يشمس علي محمد يسيدو كالباري هو سعودي علي عرالي يسيدو كلا هو يفاضمو محمد علي يسيدو كلا أبي عبد الرحمن عمر باليري يسيدو كلا باليري والقدن وحادر أيا أبي علي محمد يسيدو كلا أبي عمر آذن يسيدو كلا أبايو حمدي آذن سيدو كلا وحادر أيا باليري أبايو منا آذن يسيدو كلا أبايو مريان آذن يسيدو كلا باليري أبو فيصل علي يسدوك لباليري والخطن يا روسكا وحادريا أبو محمد شيخ حسن يسدوك لأبو نور شيخ حسن يسدوك لباليري إيدو إمبيو براه جلعو يسدوك لأيدو فرحية براه جلعو سدوك لحادريا باليري إيدو إكران موسى يسدوك لحوري الرحمة شيخ حسن يسدوك لحوري أني لاذي حوري الرحمة شيخ حسن يسدوك لحوري الرامنة شيخ حسن أبطي عمر شيخ حسن باليري أبطي مسلح شيخ حسن دمان وحا أي ضدكاني همبليا عراس أدريان رملا محمد يسيدو كليسي جيدا أيمن معالين أوكو أخل قلي باليري مقالة جوهر عاصمة دولة قولاية كيكشب علي عراس كودنا وكدا عاي حفظة للشيخ دعدا هو حقينا سيتي وحينو لانا هاي لبضا سيز قرستيس عالمضي قركين قور الدقاء gurkiina gur daga gurigiina kiinagaada guuloha idin ka yeelo gabadhii aanu wiiliye aanu ayaan idin ku duceynina waa tahay guud ahaan intaas waxaan ku soo afeerayaa barnaamijka salaamaha oo kala socoteen warbaahinta city waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo Saare Cabdi Xuseen Saar wadani dhanka kaamirada oo mahad uu soo mahadi mahad arkay tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiis xiga sida ay nabad kaliya aniga iyo baahda ay kala qayb qaadatay nuli kulanti insha Allah waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya